وداها ما انت وروح امانه كبير لي تمتشرو عامر دانتا وداها سوى انت وحبي من لهيد انا وقول هذا الله قد يقع عامر وديبو حقوق الناس اذا لا اسكل الى ما يسمبران انسى ذلك الله حكم وين برتين حق الناس اذا لا اسكل دورو اي امانه لا اسكل الى ليو اي شيلينك الفنيان اسكل دورا ما يسمبران gaajay ku soo koreen karnibay soo mareen waa kulliin inay idan la qaanbi doonay runtay idin sheegay shamaalay hawsha badi dadda wax badan baan ogaanay wax badan baan ogaanay wadaadu ilaahay ka cabsadeen ummada horeyalkooda weey waa indhahoodu waa doorki waa labeento ummada labeen ummada ka taayna dhan walba wanaag amaanada baa wanaags muamalada halal miiradka xumaan iska ilaalinta iska ilaaliya aamaygu xaqunnaas intu duubo baa laga kun shilin inuu shan sano hayo nin baa dukaankay kaga tagay wadaadku markii buu qaaday xulay masaal ku bixi beet maalka sii geeyay masaalixul muslimiin gali anaaba kamida masaalixul muslimiin wadaadu qeylal badan bay wataan midiyo badan bay wataan iska ilaaliya wadaadahan kale oo kuwa ma oo kuwa khaasa oo casriga jooga oo isdhaqaano oo soomaaliyeed wadaadu hodan maaha